day inay dalka ka ciribtiri doonto ururka al-shabaab kaliyi hore oo xogayaha arimaha dibadda ee dawladda Mareykanka u qaabilsanaa qaarada Afrika sanadihii 1989-1993 danjire Herman ayaa bulshada caalamka ugu baaqaynay noqdaan waaqiciyiin oo ay aqoonsadaan kala taga Somaliland iyo Soomaaliya Danjire Herman ayaa qoraal kooban oo uu ku qoray bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in aan la is garab dhigi karin Somaliland iyo Soomaaliya oo ay u baahan tahay in dib loo fiirsho midowga Soomaali weyn oo Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan Somaliland ayuu sheegay in ay tahay dhinac aan ka tirsanayn Soomaaliya oo uu gumaysan jiray Ingiriiska iminkana loo baahan yahay inay noqoto dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale maadaama ay dib kaga noqotay midowgii ay la midowday koonfurta Soomaaliya 1960-kee diblomaasigan Mareykanka ah ayaa isagoo la hadlaya beesha caalamka waxa uu ka dalbaday in ay noqdaan waaqiciyiin oo ay Soomaaliland u aqoonsadaan dal madax bannaan wuxuu tusaale u soo qaatay horumarada ay gaadhay Soomaaliland intii ay jirtay oo ay ka go'nayd Soomaaliya inteeda kale madaxda Soomaaliland ayuu sheegay inay ku soo baxaan doorashooyin dadweyne oo qof iyo cod halka Soomaaliya la isku doorto nidaamka qabaliga ee 4.5 wuxuu ku tilmaamay taasi horumar weyn oo ay ku tallaabsadeen dadka reer Soomaaliland oo la doonayo in lagaga daydo dhammaan bulshada caalamka ayuu ugu baaqay in ay eegaan Soomaaliland horumarka ay gaadhay oo ay fiiriyaan marxaladaha ay ku gadaaman tahay Soomaaliya marka isbarbardhigaasi ay isku fiirshaan ay u soo baxayso in Soomaaliland ay u qolanto in loo aqoonsado dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale danjiriyo hore ee xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka u qaabilsanaa qaarada Afrika waxa uu sidoo kale ugu baaqay xukuumadda Washington ee weyminka hoggaaminaya madaxweyne Donald Trump in ay ka fakado taageerada waalida ah ee ay siinayso dawladda federaalka ee Soomaaliya oo sidoo kale ay dib u fiiriso xiriirka ka dhaxayn kara Mareykanka iyo Soomaaliland taasi oo uu ku tilmaamay mid aan la dhayalsan karin oo loo baahan yahay in xilligan go'aan laga qaato Soomaaliland oo muddo 29 sano ka badan ku celcelinaysay inay gooni isaga taagtay Soomaaliya inteeda kale ayaysan jirin weli cid u aqoonsatay dal madax bannaan.